sanoqda wanaagsan imi kana ku soo dhawaada warkii oo dhan. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka carootay in dowladda Soomaaliya ay dowladda Eritrea ay kala shaqeyso in laga qaado hubka cunaqabateynta ee saaran dalkaas. Warkan waxa shaaciyay safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, waxaana carada Jabuuti ay ka dhalatay wadahadal magaalada Asmara ee dalka Eritrea ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea Siyaasa Fawarki. Warkan waxa inoo faahfaahinaya Maxamed Xuseen Daacad. War qoraal oo ka soo baxay safaaradda Jabuuti ee ku leedahay Soomaaliya ayaa looga hadlay safarkii maalmaha kooban qaatay ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku tagay waddanka Eritrea. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay walaac ka qabto wadahadalada dhexmaray dowladaha kala ah Eritrea iyo Soomaaliya kaa oo ka dhacay magaalada Asmara. War saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti aysan aqbali karin hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa in Eritrea laga qaado cunaqabateynta saaran, iyo sidoo kale in heshiis iskaashi oo dhanka dhaqaalaha la xiriira u dhexmaro dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Waxay ku wanaagsaneyd madaxweyne Farmaajo inuu warkiisa ku xuso dhibaatada ka taagan xuduudda Jabuuti la wadaagto Eritrea, kuna booriyo Eritrea inay wadahadal nabadeed la furto dowladda Jabuuti si loo xaliyo muranka dhinaca dhulka ah, ayaa lagu yiri war saxaafad ka soo baxay safaaradda Jabuuti ee Muqdisho. Jabuuti dhibaato ayaa soo gaartay waxayna ku weysay wiilal iyo gabdho geesiyaal ah dagaal ay la gashay Eritrea, welina muranka waa uu jiraa oo dhinaca dhulka ah umana dul qaadan doono wadahadallo naxariis darro ah, iyadoo wiilasheena iyo gabdhaheennu ay weli Soomaaliya u joogaan inay difaacaan nabadda iyo xasiloonida, sida ayaa lagu yiri qoraalkan. Dhinaca kale, safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ambaasador Aadan Xasan ayaa saaka ka dhoofay magaalada Muqdisho, inkastoo aan si rasmi loo ogeyn sababta inay la xiriirto walaaca Jabuuti ka qabto safarkii madaxweynaha Soomaaliya ee Eritrea. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.